مدديس عدى كل ويد أي دعوت السعودية طلابة طلابة يقضبضي لصومري يهير كستول مريو وحا كم وقتي بدوميها محكمة دونا أي شاكتي وده وح أمد أول فران أه إن مرول با صوماليا أي كل ستي لقى بلاو وحا ليرا بريلمينري أوبجكشن ودي بدو دي أهيدو هريسي إن أنا محكمة دي اختصاص الله هين lagu xajiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017 lagu xajiyo halka khadku ka jeexmayo ee baaralalka leeyda oo ay maxkamaddu diiday ee Soomaaliya soo jeedinteedii halka laga miiqayo ama laga jeexayna qaadatay ee lagu xajiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysa oo la yiri nabadgelyo darro ay keenin kartaa ma jirto ee lagu xajiyo in hore looga heshiyay ilaa 1977-kii laga heshiiyey Soomaaliyana ka aamustay taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimeysay Soomaaliya inaanay waqtiga garteeda naqsin karin marnabana se ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay marka geeddi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu dabayaal marka aad u fiirsatid boqolkiiba boqol Soomaaliya run ahaantii waa ku guuleysatay coalition's line-ka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah professional coalition's oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah laakiin ay ku sameysay adjustment wax yar boqol iyo marka 22 kun oo mayl oo square ah ayaa marka hadii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 12 Kenya ay ka helaysaa oo madaxa meel uu loogu geliyay si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin markaad runtii u dhaba gashana ama fikirkii ay ku diideen 4 garsoore ee kale waxa muuqanaysa in aynu mar walba xaq ku taagneen laakiin maxkamaddu dan mooday dacwada badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guuleysato wax yar oo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku sameysay adjustment kaas haddii uu qaadano luqadda qalaad waliba minor adjustment lagu sii macneeyay wax yar uun la yiri meel uun keenay madaxa uu geliya si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu oo uu noqdo wax dhamaan u cuntama boqolkiiba boqolse Soomaaliya waa guuleysatay geeddi socodka qof kasta loo yara oo akhriya ama sharciga u dhaba gala waa uu fahmayaa meel walba dooda Soomaaliya in la qaadanayo ta Kenyana la diidayo meel walba dooda Soomaaliya inay tahay aasaaska sharciga ahaa ta Kenyana ay maaragtay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo xaqiiq ku dhisnay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhaweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ahaa ICJ go'aan dhaxalgal ah oo taariikh galshay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idin hambalyeeyo saraakiishiina garyaqaanadiina xafiiskayga ra-iisul wasaaraha tiimka uu hoggaaminayo abukaatayaasha Suleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faisal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan ku soo jiray aan u mahad celiyo la-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hambalyo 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 shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aad u qabateen waa soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego muddo ayay arintan la soo jihadeeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Garissa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aad wadaan way u hanqaltaagayeen wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allahu naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maanta qaybta laga hadlayay
dhigaha iyo loolka badda aad u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qayb weyn ka soo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya injineer saalixi inuu ilaahay jannatul firdowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk aabaha, sabar allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo lawyaradeenna walaasheen Muna Sharmaan oo runtii hawshan bilowgeedii qayb libaaxa ku lahayd ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa aabihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg oo bilowgeedii isaga lahaa, waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormuud u ahaa. Sidoo kale madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana maanta soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana ilaahay kasoo ka mahadda isaga iskaleh, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii kumeelgaarkeeda uu hogaaminayay madaxweyne Sheikh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaadla kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qayb qaatay ay ku jirto wasiiradeenni hore Fawziya Xaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa. Marka hadde intii aan ka tagan waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan idinle. Ra-iisul-wasaare, sidii aad la socotay, ra-iisul-wasaare ku-xigeenkan uu sharxay kiiska badda Soomaaliya, xukunkii shalay soo baxay wuxuu gabagabeeyey geesocodkii dheeraa oo tirada badnaa oo juhdiga badan la geliyay ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda kasoo wada qayb qaateen. Wuxuuna tusaale dhab ah u yahay kartida iyo mataqaanaa awoodda dadka Soomaaliyeed ee hoggaankiisa ku jirta oo uguna jirta inay ilaaliyaan difaacidda qarannimada iyo sovereignty-ga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ama dhul ahaato, ama bad ahaato, ama cir ha ahaato, oo ka hor imaaneysa markastana si xooliyan u jiireysa qof kastoo damac ka galo in awoodda Soomaaliya iyo dhulbadeedkeeda iyo cirkeeda dhulkeeda guri ka galo inuu qaato. Xukunkii shalay soo baxay ra-iisul-wasaare ra-iisul-wasaare ku-xigeenka si fiican u sharxay qaabka uu usoo baxay guushii inta badan Soomaaliya raacday, laakiin qaabkii leynka baseline-ka loo sameeyey, ama markii baseline-ka la sameeyey the base point sax leedahay jiro la sameeyo, maxkamaddu jurisprudence-geedii ahaa in ay raacdo equidistance leynka oo muddada dheer xukunada ay soo saaraysay practice u ahaa way ka beertay, inay ka beertana jurisprudence-gii practice-ka iyo xeerarka UNCLOS ay ku dhisan yihiin iyo ruliska maxkamadii wuxuu dhan wax taageeraya maysan hayn inay ka leexato oo departure-ka gelisay leynka equidistance-gu. Marka eegtid qoraaladii iyo xukunadii hore usoo saari jirtay iyo jajiska ka hor yimid xukunka qaabka leynka loo jeexayo, dhammaantood waxay tusayaan moogtahay practice cusub oo maxkamaddu hadda ay sameysay oo la xiriirsan in leynkii adjustment lagu sameeyo. Waa wax hadda kaysa Soomaaliya hadda ku cusub yahay, jurisprudence cusub bilaabmay weeye. Duruufta ay ku kaliftay inay codsigii applicationadeena ku jiray oo la xiriirsanaa in aan equidistance qaabkan lagu jeexay oo Soomaaliya gudbisay inay ka leexato, waxaa ku kalifaya macnaha iyadu waxay u bixisay si ra-iisul-wasaare ku-xigeenka sharci serious cut waxa la oo meeshan Kenya badii baa ka xirmanaysa duruufa noocaas oo kaleeta. Marka dooda Soomaaliya ay geysatay hadda xukunka waa soo baxay, xukunkana wax ka furan oo abiyo lama jiraan. Marka la eego xeerka uu ku dhisan yahay ICJ-da ay ku dhisan tahay, laakiin waxa ka furan kaliya waa laba shay. Labada shayna hadda waa mid interpretation-ka la xiriirsan iyo dib u eegis lagu sameeyo. Labadaana hadda anaga uma socono, waana aqbalnay xukunkii sidii uu yahay. Walaalaheen Kenya, maanta madaxweynahoodii speech-yadii iyo hadalkii ilaasha la socday ma fulineyno iyo mataqaanaa iyo howlaha noocaas kale taa socda, laakiin anaga waxaan loo sugay waa milkiyadda dhulka. Inta yarta oo nalaga reebay marka laga tago milkiyaddii dhulka Soomaaliya loo sugay, haddii milkiyaddana loo sugayna ownership-kii Soomaaliya ku wareegay oo murankii markii hore waxaan tahay stage muran aan ku jirnay, haddana waxaan joognay stage lahaansha ah.
marka stage-ka lahaanshaha wuxuu na siinayaa in cid kasoo damac ka geli kartaan dee sideeda inaan ula xisaabtano international law u raacno inay soo faragashato dowladda Kenya inay xukunka aqbashana aan ku dadaalno annagoo mareyna charterka axdiga qarmada midoobay oo security council-ka la isticmaalaya ilan articleka articlistka maxkamadda dhisaya oo 94 iyo 92 ka bilaa 96 oo xeerka axdiga qarmada midoobay wuxuu tilmaamayaa haddii xukunkii la fulin waayo majoriska security council-ka uu samayn doono marka keliya waxaan uun xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaalla oo caalamko dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadi soo saartay waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Dee markii uun maxkamad ay tagtana waxa weeye markii ay maxkamad ay tagtana waxa weeye arrintu kulli sidaad wax uda rabtay uma wada helaysid marka waa ku qanacsanahay runtii xukunkaas. Waxaan kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istraatiijiyada u baahan, runtii istraatiijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa. Shalay markaan maxkamadda tageenay bad lagu muransan yahay ayaa jirtay, bad xuduuddeeda la yaqaano ama la ogol yahay ma jirin. Waxaan la soo laabanay badi lagu muransanaa inteeda badan amaba dhammaanteed marka laga reebo qaybta ere laga jaray in ay hadda sharciyan annaga gacanteena ku jirto. Marka taas waa libin in loo arko wayeyogurun ra-iisul wasaare aad u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada awraalaha iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad. Waa run howl bilow hadday noo tahay sidaan ku ballanaynaa ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo balaan ila timaadaan iyo budget iyo istraatiijiyada saan u dejin lahayn diyaar dhinacyada diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsan tihiin, waa guuleysateen, waa guuleysanay dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guuleystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaanahu watacaala u mahadceliyo oo guushaan nasiyay bilowga noo ah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uu na tuso. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayad ayaa u mahadsantihiin.